anigu miyihi qof u xog walaashay waxaan u maleeyaa qof aniga garabkayga ah oo sir walba waan u sheegtaa laakiin qofka hooyo mar walba iga horeeyo oo sidaan wax u rabay si kale u beddelo waa iida aniga ma ogi dadka qaar markay ii sheegaan waan aamini waayey waayo walaashay mar walba ila talinaysay mar walba fikirkeedan arkayay anigu weligay isma dhihin walaashaa way ku xumaynaysaa mar walba waxaan isdhahay walaashaa wanaagaaga ayay ka talinaysaa wada walba aan maray waxaan waayey qof jacaylkayga garab igu siiyo inta hore walaashay waxay iska dhigaysay qof aniga ila jiro laakiin ma ahayn qof aniga ila jiro mar walba waxay ahayd qofka guriga maamulo mar walba waxay ahayd qof xukunkeeda keliya jacayl ee in hadalkeeda la maqlo waxaa dhacday in hooyaday cid walba ay la wadaagtay oo familka ah anigu cid walba ay soo wacdo oo jacaylkayga aan u waayey qof garab ah waxaa jiray aabbo keliya oo markaas aniga garab igu ahaa oo farxaddayda jeclaa laakiin dhammaan dadka kale way iga soo horjeesteen cadaadis waxaa laygu saaray inaan wiilkaa isaga haro ugu dambayntii waxaan u sheegay wiilkii waxaan ku dhahay xaqiiqdii dhibaatada meeshay ka jirta ma ogi laakiin anigu waan isku dayay culayskaas ayaa jiro in muddaahani isaga markaan wada soconay uu arkay in meeshaan waxba ayn ka soo soconin wuxuu igu dhahay abbaayo xaqiiq waxaa ah inaan jacaylkuu qaaday ku jeclahay laakiin hadday familkaaga labadeenan iskay diideen waxaan suubinno ma leh waxaan noo roon inaan halkaa ku kala harno xilligaas xaqiiqdii anigu jacayl weyn ayaan u qabay waxaan ahaa gabar markii ugu horreysay wax jeclaatay waxaan ahaa gabar guurkeedii lasoo hadal qaaday runtii waxaan dareemay niyajab aada u weyn waan isku dayay hooyaday si walba inaan wax u fahansiiyo laakiin way ii suurtoobi weysay ugu dambeyn waxaan ku soo aruuray qalbi jab aada u weyn markaan qalbi jabay raashiinkii ayaan ka go'ay noloshii way igu adkaatay habreetay hooyaday la dhalatay oo Sweden gees kale ka degan xaafaddeeda ayaa la ii wareejiyey halkaa anigoo joogo oo qof iska niyajabsanahay ayaa haddana maalin maalmaha ka mid a waxaa i soo wacday hooyo waxay igu tiri gabadhayda maanta waxaan kuu wadaa duco waxaan rabaa gabadhayda inaad guursato waxaan ku dhahay hooyo aniga wiilkaan jeclaa waad ii diiday hooyo maanta waxaan ahay qof qalbi jabsan hooyo guur ma rabo iga dhaaf markaasay igu tiri haddii aad ducadeeda rabtid walaashaa ninka ay kuu keento waa inaad guursataa runtii aad baan u murugooday waayo mar walba aniga qof i fahanta ma jiro aniga mar walba oo aan rabo si inaan wax u helo umaa helo maanta cadaadis waxaa laygu saarayaa in aniga maaragtay nin laygu daro in muddaha wax cadaadis laygu saaro oo familka meel walba iga soo jeestaan ilaa aabbahay keliya oo garab aan ka haysto mar walba hooyaday ay idhaahda haddaad ducadii rabtid waa inaad guurkaa ogolaataa waa in walaashaa ninka ay kuu keento aad ogolaataa ugu dambayntii waxaan ku fikiray si walbo dhibaato walbo waa ku soo martay haddiiba gurigan maamulkiisa oo walaashaa ay u taliso oo hooyo dhanka ay u jeedisla ay u jeesanayso maantana aad tahay qof qalbi jabsan waxaa laga yaabaa in qalbi jabkan haddaad guursato uu kaa baaba'o adiguna aad noqoto qof guri leh oo nolol suubsatay dhibaatadan walaashaa ee waddo a ka xorowdid waayo walaashay waxay ahayd qof waxa ay rabta keliya gurigaas ka soconaayo markuu cadaadiska igu batay ugu dambeyn waan ogolaaday inaan gurigan ka baxo oo nolol gooni aan yeesho diyaar ayaan u noqday waxaan ku dhahay hooyo waxaa jeceshiinaan suubinayaa nasiib daro walaashay waxay ii keentay nin aan qaraabanahay oo shalay xiriir ii soo bandhigtay dhowr mar laakiin aniga aan ka diiday aan ku dhahay waxaad tahay walaalkay runtii waan ogolaaday waayo waxaan suubiyo ma lahayn waayo waxaan ahaa qof niyajabsan waxaa ahaa qof nolosheeda oo dhan gacanteeda in ku jirin waan isdhiibay waxaan dhahay hal mar keliya nolol suubso si aad qof xor u noqotid waayo gurigan iyo familkan dhammaan waxaa u taliso gabadha walaashay ah gabadha walaashayna mar walba waxay jeceshahay in dadka ay ku tumato markaan ogolaaday guurkii oo aabba lala wadaagay cid walba lala wadaagay ayaa waxaa dhacday ninkii inuu dhahay arooska idinku ku dhigtay Sweden laakiin meherka waxaan rabaa inaan ku dhiganno Soomaaliya aabba wuxuu dhahay maya ma suuroobaysa taas waayo meherka anagaa xaqu leh inaan dhiganno waxaan suubin doonaa haddii uu dhahay reerkayga Sweden ma joogaan keligaya ka joogo arooska halkan ku dhigta horta meherka anagaa leh laakiin sidaa ay tahay walaalkay ila dhashay oo markaa adeerkayga ayaa wuxuu joogay Muqdisho wuxuu ku dhahay guriga walaalkay ayaa lagu dhigayaa meherka halkaas ehelkaaga ha ku tagaan hana ka qayb qaataan ugu dambayntii sidaas ayaa lagu heshiiyey waxay sidaa ahaato waxaa dhacay markii maalin ay ka dhiman tahay meherkayga oo wax walba lagu ballamay
ayaa waxa isdagaaleen walaashay iyo hooyo si xun isku dagaaleen wali arimo oo hadda aan sheegi karin runtii aan ila qurux badneyn ayay isku dagaaleen ugu dambeyn hooyo way carootay hooyo way baxday xaafad kale ayay raadsatay ayay degtay waxa dhacay hooyo ay soo wacday waxay ugu tiri gabadheeda waxaan rabaa arooskaas inaan baajiso arintaas waxay ula noqotay arin aad u weyn waxaan ku dhahay hooyo anigu shalay wiil ayaa kuu keensaday waa diiday si walba ayaan kuu baryay waa diiday haddana waxa igu tiri walaashaa ninka ay kuu keento keliya ayaa guursanaysaa haddii aad ducadeeda rabtid hooyo waan kaa ogolaaday anigoo qalbi jabsan oo waxaan raalli ka aheen ayaa haddana waayahay ku dhahay anoo ducadaada qaadanayo hooyo maanta ma awoodo anigoo meherkayga yahay beritoole inaan dhaho arooskaas mayaha la joojiyo shalay aniga ma aheen aroos aniga raalli ka ahay shalay idinkaa watay maantana idinka joojiyo laakiin aniga af aan ku dhaho hooyo macaan hala joojiyo ma jiro markaas aniga ma ogi hooyo iyo walaashay inay isdagaaleen oo hooyo ay ka tagtay ma ogi aniga guriga habareer ayaan joogaa hooyo intaa markaan ku dhahay oo aniga waxaan joojin kara male shalay idinkaa ninkaa ii keenay arooskan idinkaa shalay waday maantan idinka joojiya hooyo telefoonka igu damisay dhowr mar ayaan wacay way iga qaban weysa hooyo aniga arrintaas way ii ahaan weysay waxaan go'aansaday aabba inaan waco waad ogtahay shalay wiilkaan keensaday hooyo way ii diideen ugu dambeyn iika ayaa ii keenay ninka waan ogolaaday anigoo duco qaadanayo aabbe hooya isoo wacday waxay igu tiri gabadheyda waxaan rabaa arooskaas inaad baajiso waxaan ku dhahay hooyo shalay idinkaa ii keenay shalay arooskayga idinkaa doortay idinkaa go'aankaa gaaray maantana idinka lee gaara aniga qof inaan waco arooska hala joojiyo ma dhihi karo waayo meel aan wax ka qaban karaba ma leh waayo maamulka iyo hoggaanka idinkaa waday aniga ninaa lagugu darayaa keliya ayaa lay dhahay anigoo markaa ducadaada qaadanayo aabba markaan hooyo sidaa ku dhahay hooyo telefoonka igu damisay waxaan suubiyey ma aqaano aabba wuxuu igu dhahay gabadheyda horta arooskan meel laga baajiyay ma joogo waayo walaalahay ehelkii oo dhan ayaa loo digay oo waa mid loo fadhiyo wax soconaya ma ataa baajiskeeda sababta loo baajinayo ma aqaano shalay haddee hooyadaa iyada kuu keentay ninkan maantay sababta loo baajinayo maxay tahay iisuguu dhahay aabba anigaa wacayo hooyadaa hooyo wuu wacay way ka qaban weysay aabbo aabbo wuu igu soo noqday wuxuu igu yidhi hooyadaa way iga qaban weysay telefoonka gabadheyda lamana baajinayo arooskan shalay iikaa kuu keeneen hooyadaa waxba kama aadan suubinin mar walbana waad ducaysan tahay gabadheyda runtii arrintaas waxay igu noqotay murug anigu waxaan noqday qof mar walba iska qalbi jaba oo noloshiisa marba si loo maamulo waxaan ogaaday dagaalka hooyo iyo walaashay saas daraaddeed hooyaday inay u tiri ugu dambeyntii aniga meherkaygii arooska wuu dhacay laakiin waxaan diiday in aniga hooyaday iga caraysan tahay aan ninkayga u guri galo waayo hadday iikay ii keeneen laakiin maantay waa ninkaygii oo waa laigu meheriyey laakiin sidaasay tahay aniga hooyaday idoo iga caraysan tahay sidee doonto baa iga caraysnaato halkani waa hooyiga qisooyinka ahiigsi lambarwan mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwo muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwo aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada hailobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab